horta aad baan idinka mahadcelinayaa bahda idaacadayda TV-gayga RTD bahda wariyayaasha iyo dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaha oo dhan aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta sharafta badan eed ii fidiseen eed hoteelka igu timaadeen waa idinka mahadcelinaya runtii horta shucuurteydu waa waddanka waan ku faraxsanahay heerku maanta taagan yahay bulshadu se isugu dhex jirto aad baan ugu faraxsanahay waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dalka iyo dhammaan xukuumadda baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dalkana waan ku hambalyeynayaa runtii dadaalkaas ilaahayna la qabtay waan uga mahadcelinayaa waana ku hambalyeynayaa marka xigta imaatinkayga runtii imaatin igu qaaliya ayuu ahaa imaatin wuxuu ahaa aan in badanba sugayey maalin aan in badan sugayey ayay tahay maanta dadkii ii imid gegada diyaaradda imid runtii waan aniga dhambi qaada waa igu noqotay intay dadku la ekaayeen runtii waan uga mahadcelinayaa waxaana leeyahay saad ii soo dhaweyseen eed ii karaamayseen eed ii sharafteen eed ii weyneyseen ilaahay ha idiin sharfo oo ilaahay ha idiin weyneeyo oo ilaahay ha idiin karaameeyo shucuurteeduna dekurkurulay aad ba u kacsanta kulley hadal kuma soo koobi karo qofku bini-aadankii geed maaha oo ma baxo dhulka kama soo baxo bulsho ayuu ka dhex dhashaa runtii bulshadeyda intaan ka maqnaana deed waxaan ahaa kalluun biyaha ka maqan maantana kalluun biyihii kusoo noqday ayaan isku arkaa runtii inaan bulshadeyda la dhaqmo ku dhex noolaado waxay qabaan la qabo halka waddanku u socdona aan noqdo inaan kaalinteeda ka qaato kulley himilooyinka ilaahay uu aqbalay madaxweynaha dalka xaaji ismaaciil cumar geele iyo marwadiisa xaajiyo khadro maxamuud xayid runtii kaalmahaas ay waddanka ka soo qabteen inaan annaguna dee qaybtayada qaadano maadaama